Halkan waxaan ka tusaya qiso yar la yaab leh ka dhacday usbuucan Wise oo soo dhigay YouTube-kan soo dhigay waxaan suuq bay waadayaa lacagta USD ayaan rabay inaan bay garayo maadaama oo doolarka usbuucan u salaadayay oo saarkiisan bookaas Wise macal YouTube ku yaala Monday baan soo dhigay marka haddaan taa ka nimaadno halka waxaan karaynaa trade baan ka qaatay marka lacagta waan hubay boqolkiiba boqol waa hubay waxyaabaha suuqa nature-ka ka aban rabaa inaan tuso okay markii koowaad halkaas baan ka qaatay lacagta halka markaan ka qaatay oo manipulation lagu dhaw laga saaray okay maalinka xigta halka baan ka qaatay isla habeenkii ayaan qaatay markaa taas waxay dilin kore isla maalinka habeenkii ayaan qaatay almost waxa la boqol iyo 40 bib meelaas 150 bib baa hal iPhone sidii soo laabatay trade-kii SLK iga saartay saakan wadaagta waan hubay trade-kaas boqolkiiba boqol marka way dhacaysaa marka qaar adigoo trade kuba suuq ka saaro inuu samirtaa